حكومه فدرالك الصومالي يدال حوغن وجرتا تيين تهيرك وحبرشة دالك يدال جنت هنانك الله مامولا يو وحبرشة أي وزارة دا وحبرشة وحي مامولك قبل كبنادر كوري جسي وحبرشة قبل كا الفهم كان مامولك قبل كبنادر كلوري جي مامولك وحبرشة عاصمة دا أي أي وحبرشة لو دا دجيو حير قبل يدو لقدولة يو نظامك فدرالك وقاطي دالك أنو يو المسؤولية دا وحبرشة دا gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa xaqiijiyay inay ka shaqeyn doonaan sidii loo tayay lahaa waxbarashada gobolka isla markaana ardaydu si lacag laanahay wax ugu baran doonaan sidaa tartiib ayaan ku dhawaaqaynay kuna dhiirranay inaan la wareegno waxbarashada kadibna aan waxbarashada dugsi hoose dhexe iyo sareba aan ka dhigno mid bilaasha oo aan lacag looga qaadin ardada. Halkaas waxaa ka baxaya cunuga inuusan aadin iskuul sababto ah waa garanaynaa sababta aan iskuulka loo aadin oo caa'ilaadka ama qoysasku ma awoodaan inay ciyaalku quudiyaan waxbarashadana ay ka bixiyaan. Heshiiskan isfahamka ah ayaa ku dhisan sharciyad sida ku cad qodobada 51-52 ee dastuurka ku meelgaarka ee dalka oo tilmaamaya iskaashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Maanta wixii ka dambeeya mas-uul ka yahay kormeerka waxbarashada gobolka, mas-uuliyaddeedii kormeer heer federaal oo wadanka oo dhan wasaaradda waxbarashada samaynaysana wuu jiraa. Laakiin kormeerkii gaarka ahaa oon ka qaban jirnay gobolka banaadir waxaa la wareegayo maanta wixii ka dambeeyo oo aad arkaysay saxiixa u dhacay in ay la wareegeen gobolka banaadir. Waxay la wareegeen oo kale qorshaha tacliinta iyo daadihinta tacliinta, fidinta tacliinta, siyaasadda tacliinta. Waxaasoo idil maanta wixii ka dambeeyo waxaa ku wareegaysaa gobolka banaadir. Waxaa intaas raaco in macluumaadku su-aalu waxay tiraahdaa tala helaa war helaa tala hela. Macluumaadku aad u muhiim u yahay. Macluumaadka uruurintiis iyo falaqaynta macluumaadkaas wixii maanta ka dambeeyo heer gobol banaadir gobolka banaadir ayuu ku wareegaya. Siyaayaha ra-iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo goobjoog ka ahaa munaasabadda gobolku kula wareegaya mas-uuliyadda waxbarashada gobolka ayaa xusay inay tahay guul weyn oo kale oo ay u dabaaldegayaan shacabka gobolka banaadir muddo kooban gudahood. Weyn oo gobolka banaadir u soo hoyatay weeyaan waxaynu bil iyo bar ka hor u dabaaldegnay iyo golaha shacabka Soomaaliyeed, codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labada aqal ee baarlamaanka uu soo gudbiyey ee ahaa gobolka banaadir wuxuu xaq u leeyahay matalaad siyaasadeed. Mataladii 13-ka xildhibaan ee aqalka sare ee golaha baarlamaanka oo ay golaha shacabku meel mariyeen una wada dabaal degnay dhammaystirkiisa waa ay hirgelaysaa, waanuna gudan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynuhuna waa uu meel marin doonaa isagoo hay-adaha sharciga iyo meelaha ay khusaysiye dastuurka iyo dhinacyada ay tahay inaynu la kaashanno meeqaamka aynu mar labaad ka wada shaqayn doono. Meeqaamkiina waa inaynu ka wada shaqaynaa inta muddo xilalka nooga hadhay. Gobolka banaadir ayay uga dhigan tahay waxbarashadan maanta lagu wareejiyey in adeegyada bulshada ee u haya bulshadiisa uu sii labanlaabo isla markaana ay maanta qayb ka noqoto waxbarashada oo horey u maamuli jirtay wasaaradda waxbarashada duruufo jira awgood. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaran, magaalada Muqdisho.